kulanto waxaan wanaagsan dawadiyal meel kasta aad joogtaan halkan waa channel-kan YouTube-ka xulashada wararka maanta oo sabtiyaana saaxiibyal qodobada wararka ugu waaweyn waxa ka mid ah xog culus oo ku saabsan wasiirka amniga Jubaland General iyo madaxweyne ku xigeenka koobaad Jubaland Maxamuud Sey Aadan oo laga dejiyay magaalada Nairobi iyo xog laga helay sababta halkaasi loo geeyay Faarax Macallin oo si la yaab leh kaga falceliyay xiisadda u dhaxaysa Kenya iyo Soomaaliya xaaladda Mandera dowladda Soomaaliya oo diyaarinaysa ciidamo haram cad ah oo soo qabtay madaxweyne Xaaf iyo Xaaf Qudis ciidamo badan oo ku heeba oo ku diyaarsaday magaalada Gaalkacyo shirar loogu soo horjeeday dowladda federaalka abaabulkii ugu dambeeyay ka soconaya magaalada Garoobe iyo fuud caalami ah oo ku qulqulaysa 13 bilood kadib magaalada deegaano ka mid ah Puntland waxaa ku laabanaya madaxweynihii hore maamulkaasi Cabdulli Gaasi oo ujeedkiisa aan ogaanay qodobadaasi kuma kala qayb ka mid ah Afrika warka soo saaray xiisadda u dhaxaysa Kenya iyo Soomaaliya waxa kale oo qayb ka noqon doona Axmed Madow oo qaaday talaabo degdeg ah maantana hortagaya baarlamaanka kama noqo saaxiibada joogtada ugu xiran channel-kan YouTube-ka subscribe ino dhe gambaleelkan taabo si ay kugu soo dhacaan muqaalada iyo waliba warbixinada xiisaha badan ee halkan aan soo gelin waxaa soo hormari doona xaaladda la xiriirta xiisadda wali ka jirta Mandera iyo waliba wasiirka amniga Jubaland Maxamuud Sey Aadan oo diyaarad qaas ah ka dejisay magaalada Nairobi iyo xog laga helay ayaan eegi doonaa marka hore warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in diyaarad gaar ah magaalada Mandera ay ka qaaday madaxweyne ku xigeenka maamulkaasi Jubaland Maxamuud Sey Aadan iyo waliba wasiirka amniga maamulkaasi Jubaland Masai Jiran kaas oo loo duuliyay magaalada Nairobi caasimadda waddankaasi Kenya lama oga sababta ka dambeysa mas-uuliyiintan loo qaaday magaalada Nairobi waxaana nagu maqalaa in maalmihii dambe magaalada Mandera ay ka jirtay xiisad u dhaxaysa ciidamada Jubaland kuwa dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan waxaana wararka qaar ee sheegaya in Mandera sidoo kale ku biiray sidoo kale magaalada Nairobi uu ku biiray wasiirka amniga maamulkaasi Jubaland Masar Jiran warar kale oo hinaya ku waramay in hoggaamiyasha gobolka Waqooyi Bari ee Kenya walaac ka muujiyeen joogitaanka mas-uuliyiinta gobolka waxaana fariisin ay ku qasabtay in isbeddel badan lagu sameeyo Masar Jiran iyo waliba madaxweyne ku xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sey Aadan oo Mandera dhorkii cishay ugu dambeeyay ku sugnaa dowladda federaalka Soomaaliya hadda si buuxda gacanta ugu haysa magaalada Balad Xaabo oo qayb ka ah waa degmada Balad Xaabo gobolkaasi Godo halkaas ku sugnay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda maamulka Jubaland badi ciidamada ayaa gudaha Mandera ku sugan halkaas oo dhaqdhaqaaqyo military ay ka wadaan lama oga ujeedka ka dambeeya sababaha ay wasiir Jiran iyo waliba Maxamuud Sey Aadan ay u gaareen magaalada Nairobi hase yeeshee wararka qaar ayaa sheegaya in ta aag beddelasho sidoo kale dadka Mandera in lagu qancinayo in labada nin ee dagaalka abaabulayay magaalada Nairobi la geeyay haddaba dowladanka kale ee madaxweynaha Jubaland Axmed Madobe ayaa asna maanta hortagaya baarlamaanka maamulkaasi Jubaland magaalada Kismaayo xarunta ku meel gaarka ah maamulka Jubaland waxaa hadda ka soconaya furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka maamulkaasi waxaana qodobada furitaanka ka jeediyay madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe xildhibaanada ayaa lagu wargeliyay inay soo hadiraan kalfadhiga maanta furitaanka waxaana ay xaqiijiyeen kooramka guddiga joogtada ee baarlamaanka maalin ka hor kulankan Kismaayo ku yeeshaan guddiga magaalada ayaa waa guddiga arrintan qaabilsan ee baarlamaanka ayaa saaki waxa ay sheegeen in baarlamaanku furmi doono madaxweynaha uu furayo waxaana la adkeeyay amaanka madaxweynahaana Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaana khudbad halkaas ka jeediyay oo ku saabsan furitaanka baarlamaanka labaad isaguna khudbadiisa badi ku weeraray dowladda federaalka Soomaaliya xaaladda balad xaaba ka jirta asagoo sheegay in dowladda Soomaaliya awood military ku muqoonaysa maamulkiisa sidoo kale waxa uu sheegay in dhaqaale lagu bixinayo burburinta Jubaland waxa uu sidoo kale Axmed Madobe uu sheegay in ciidamada dowladda loo tababaro loo adeegsanayo maamulkiisa sidii lagu burburin lahaa isaguna wax lagu xumaado ku tilmaamay dagaalkii ka dhacay balad xaabo oo Axmed Duulaan lagu soo qaaday sida uu sheegay maamulkiisa Faarax Macallin waa siyaasi caan ka ah dalkaasi Kenya ayaa si la yaab leh asna kaga falceliyay xiisadda Kenya iyo Soomaaliya u dhaxaysa gudoomiyihii hore ee baarlamaanka waddankaasi Kenya Faarax Macallin ayaa ciidamada ka jooga Soomaaliya difaacay eedana ku eedeeyay madaxweynaha Uhuru Kenyatta in asagoo Qudhiis oo qayb ka ah qalalaasaha halkaas ka jira Faarax Macallin ayaa taageero muujiyay dowladda federaalka ee Soomaaliya Uhuru ayaa qoraal uu soo saaray Arbacadii ku yiri ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxay ku xadgudub ku sameeyeen madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee Kenya 2 March 2020 halkaasoo ciidamada ajnabi ah ay ku soo duuleen isla markaana ay ixtiraami waayeen xeerarka caalamiga ah midda dhaqdhaqaaqyada iyo waliba fulinta
waxyaabaha midowga afrika ku heshiiyeen iyadoona isla markiiba la burburiyey sharciga ayuu yidhi qoraal ka soo baxay madaxweynaha kenya kaas oo si cad kaga soo horjeestay weerarka dowladda ee mandheera hase yeeshee faarax macalle waxa uu sheegay in uhuru uu leeyahay sabab kasta oo mandheera weerar kaga yimaado in ciidamada soomaaliya maadaama uu martigeliyo hogaamiye kooxeed baxsad ah sida uu yidhi faarax macalin kenya waxay hubeynaysaa hogaamiye kooxeed baxsad ah kadib waxa ay hogaaminaysaa dagaalka lagamana yeelayo uhuru kenyatta ayuu yidhi mar haddii ciidanka qaranka soomaaliyeed ay joogaan beled xaaw waa in loo gacangeliyaa dadka baxsadka ah ee ay kenya ku hubeynayso mandheera ayuu raaciyey faarax macalin isaga oo ku dhaga hadlayay wasiirka amniga ee jubbaland faarax macalin ayaa qoraalka waxa uu ku sheegay in gobolka qalalaasaha ka jira ay ku lug leedahay dowladda kenya gaar ahaan madaxweyne uhuru kenyatta oo isaga uu ka dambeeyo magaalada mandheera ayaa weli waxa ku sugan wasiirka amniga jubbaland iyo weliba madaxweynaha ciidamo uu wato kuwaas halkaas abaabul dagaal ka wada waxaana dadka reer mandheera shalayba ay bilaabeen baraka xoogan deegaanka iskaga barakacayaan kuwaasoo ka cabsi qaba in uu saameyn weyn ku yeesho colaadda halkaasi ka jirta haddaba dawdal dhanka kale arrimaha galkacyo iyo xaafi aan eegi doona laakiin intaanan eegin midooda afrika qudhooda war ayay kasoo saarin xiisada u dhexeysa dalalka soomaaliya iyo kenya guddoomiyaha guddiga midooda afrika midooda afrika ay ku midoobeen dalalka afrika moses faki mutangula ayaa mar kale ka hadlay xiisada xoogeysatay u dhexeysa dalalka soomaaliya iyo kenya taas oo maalmihii dambe cirka isku sii shareertay ugu horeyn guddoomiyaha ayaa walaaca ka muujiyey xaaladda ka dhex xooga labada dowladood oo horey arrimo la xiriira kiiska dacwadda badda ay taalay maxkamadda ICJ moses watangula ayaa ka dalbaday labada madaxweyne in ay isxakameeyaan islamarkaana khilaafkooda ay ku xaliyaan qaab wada hadal ah sidoo kale waxa ugu baaqay xukuumadda muqdisho ee midda nairobiba inay ka wada shaqeeyaan sidii dib loogu celin lahaa xiriirka saaxiibtinimo ee kenya iyo soomaaliya guddoomiyaha guddiga midooda afrika ayaa soo hadal qaaday ama carabka ku dhuftaba duruufta ku aadan in ururkooda oo kaashanaya baasha caalamka inay sii wadi doonaan dadaalada ku saabsan kala dhexdhexaadinta dalalka soomaaliya iyo kenya ugu dambeyn waxuu hoosta ka xariiqay in midooda afrika ay u diyaar garoobeen sidii ay la iskaga kaashan lahaa labada dhinacna ay kaga shaqeyn lahayn xalinta khilaafkooda hadalkan ayaa kusoo hadaya iyadoo oo dagaal dhowaan ka dhacay degmada beled xaawo gobolka gedo gaar ahaan xadka labada dhinac halkaas ay ku dagaalameen ciidamo ka wada tirsan dowladda soomaaliya kuwa maamulka jubbaland inkastoo lagu eedeenay jubbaland inay taageero militari siisay ciidamada axmed waa ciidamada jubbaland axmed maxamed isla xamedoobin horkacyo xaafiyaan eegina dowladda soomaaliya qorshe ayay diyaarinaysaa ciidamo haram cad ah oo xaaf lagu soo qabtay xaaf asna ciidamo ku beel ah oo milisheedkiisa ayuu ku diyaarinaya galkacyo xiisada halkaasi ka jirta ayaan soo koobi doonaa dowladda federaalka soomaaliya ayaa diyaarinaysa ciidamadii weeraray lahaa axmed ducaale gelle xaaf madaxweynihii hore galmudug kaasoo hadda fadhigiisu yahay magaalada gaalkacyo xarunta gobolkaasi mudug sida wararka uu sheegayn xaaf ayaa dhankiisa dabyar aan shideen wuxuuna diyaarsaday ciidamo iska difaaca weerar kaga yimaada ciidamada haram cad ee dowladda soomaaliya kaas oo go-aan ku gaaray in ay ka hortagaan maadaama ciidamada haram cad ee hore ay ka taqaluseen ururka ahlusunna waljamaaca markan ay usoo jeheeseen axmed ducaale geela xaaf ee la xogogaala waxay noo sheegeen ciidamo aada u hubeysan lagu diyaariyey magaalada dhuusamareeb halkaasoo la doonayo in weerarka laga abaabulo lagu qaadayo madaxweyne xaaf abaabulka ugu weyna dhuusamareeb buu ka soconayo dhanka kale madaxweyne xaaf ayaa amray in la adkeeyo ammaanka magaalada lala yareeyo dhaqdhaqaaqyada soo galaya magaalada ay kuwa ka baxaya dowladda oo hogaamiye madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa la soo shaac baxday dhaqdhaqaaqyo militari oo awood muquunaysa shakhsiyaadka ka aragtida duban dowladda madaxweynihii hore ee galmudug axmed ducaale gelle xaaf ayaa ciidamo isaga ka marqaatay waxa uu ku daaday koonfurta magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug kuwaasoo dhaqdhaqaaqyada ammaanka xasilinaya ciidamadan ayaa maanta baaritaano ka sameynaya qaar ka mid xaafadaha koonfurta magaalada gaalkacyo sida wararka qaar ay sheegayaan sababta ka dambeysan ciidamadan halkaasi laga howlgeliyay ayaa ah cabsi soo wajahday iyo warar soo baxay oo sheegaya in dowladda federaalka ay duulaan kusoo qaadi doonto axmed madoobe si loo soo qabto waa axmed ducaale gelle xaaf inkastoo arintan ay tahay mid aan la xaqiijin laakiin waxaa jira tuhno iyo shaki badan oo ka taagan magaalada gaalkacyo tan iyo markii galmudug oo hogaamiye ka noqday axmed qoorqoor ayaa waxaa loogu itaalka roonaaday ururkii ahlusunna oo kooxdii uga awoodda badnaaday waxaana badi hadda u muuqanaysaa in madaxweyne qoorqoor uu ku guuleysanayo in awooddiisa uu kusii baahiyo deegaanada galmudug haddiise laga taqaluso
xaaf ayaa waxay noqon doontaa in guud ahaan ba ay yaraato xubnaha kasoo horjeeda madaxweynaha maamulkaasi. Qabaha dambe warkeena soo gaaray ee hal iyo laba warbixinada ugu dambeeya ee Puntland ayaan eegi doonaa markan oo 4-13 bil kadib waxaa ku laabanaya Puntland madaxweynihii maamulkaasi Cabdiweli Gaas ee shirkii garowe ee la qaban lahaa xubnaha mucaaradkan ay ku qulqulayaan. Laakiin aan eego warbixinta Gaas marka hore, madaxweynaha hore maamulkaasi Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas sidoo kale la noqday wasaaraha waa wasaarihii hore ee dalka ee ku meel gaarka heday xilligii madaxweynaha dalku ka ahaa Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta ku wajahay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isku xisbi yihiin xubnaha ee madasha xisbiyada qaran ee hadda hal xisbi ku midoobay shirkii Turkiga ka dhacay, waxaana muddooyinka dambe soconaya shirar mucaaradka ay ku leeyihiin dalka Turkiga, kaasoo ugu dambeyn hormurtid laga soo saaray hal xisbin ay ku midoobeen. Waxaana ila xogogaal janaalkiina xulashada u sheegeen in shirka labaad ee xubnahaas xisbiyada ay ku yeelan doonaan magaalada Garoowe. Gaas waxa uu Garoowe u tagayaa kolkii shir lagu gool xaaraya xubnahani, sidoo kale looga hadli doono doorashada Puntland bilowga sanad waa doorashada Soomaaliya ee sanadka dhammaadkiisa ay bilowga 2020. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa doorashadii ka dhacday Puntland 2019 looga adkaaday markii tartan doorasho u galay. Ujeedka safarka Cabdiweli Gaas uu ku gaaray gobolka Nugaal oo ku gaaray maanta gobolka Nugaal ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay ka qaybgalka shirka uu ilaamiyay madaxweyne Dane oo ay saamilada siyaasadeed ee Puntland ay ka qaybgalayaan. Shirkan ayaa dhacaya 15 bishan oo ku beegan toddobaadka soo socda, kaasoo warbaahintu xaqiijiyay mas-uuliyiinta Puntland gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha. Sidoo kale Gaas waxa uu socdaalkiisa ugu faa'iideysan doonaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Puntland maadaama isaga xubin uu ka yahay xisbiyada mucaaradka dalka ka jira. Gaas waxa uu xubin ka yahay xisbiga madasha xisbiyada qaran, wuxuuna dhowaan ka qaybgalay shirkii ka dhacay Turkiga, kaas oo xaalad siyaasadeed iyo mid xeeladeedba ay u beddeleen oo abaabulka ugu xoogganaa doorashadan ee ku jira 2020. Haddaba ugu dambeyse magaalada Garoowe waxaa ka soconaya abaabulka shirka wadatashiga ay madaxweynaha ku baaqay. Shirkan waxa uu abaabulkiisa maalmahanba ka soconaya magaalada, waxaana la dareemayaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdillaahi Dani oo shirkan uu doonayo inuu ku qabto magaalada. Xubnaha shirkan ka qaybgalaya ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo lagu casuumay oo dalka dibaddiisa ku maqnaa muddo 13 bilood ah, isagoo bishii Februari ka dhoofay magaalada Garoowe kadib markii 8 Janaayo 2019 looga itaal roonaaday doorasho madaxweyne Dane uu ku soo baxay. Sidoo kale shirkan waxaa lagu martiqaaday xubno ka socda xisbiyada madasha qaran oo horkacaya madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, iyo xubno kale oo dowladda dhexe ka soo horjeeda qayb ka yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaam Axmed Madobe. Sidoo kale shirkan waxaa ka qaybgalaya hoggaankii Ahlusunna Wal Jamaaca ee dhowaan looga adkaaday siyaasadda Soomaaliya, waa siyaasadda deegaanada galmudug, kuwaas oo qaab awood ana looga saaray magaalada Dhuusamo Rabi. Ilaa lagu kalsoonaan karo waxay noo xaqiijiyeen in ajendaha shirka looga hadli doono qayb ay ka yihiin amniga doorashada Soomaaliya 2020 ee lagu soo horjeedo muddo koror si ay damacsiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan ka dhanka dowladda ayaa muddooyinka dambe abaabulkiisa waxuu ka soconayay magaalada Ankara ee caasimada waddankaas Turkiga. Ugu dambeyse lix xisbi oo siyaasadeed ayaa isku biiray oo hal xisbi sameysanaya. Siyaasiinta xisbiyadan ku jira badankood ayaa ah kuwa si weyn u dhaliilsa dowladda Soomaaliya, waxayna ka soo horjeedaan muddo kororsi ay sameysato dowladda federaalka. Saaxiibyaal, warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkii maanta aad ka daawanaysan channelkan YouTube-ka. Xulashadana waa nagaynta mid la mid aan tan ku kulmi doona. Nabadgelyo.